kulankani maanta magaalada cadaado ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa waxaa soo xaadiray 54 mudane iyagoona furitaanka kulankani bilaabay ka doodista mushinka xilka qaadista oo ka yaalo madaxweynaha cabdikariin xuseen guuleed xildhibaan maxamed siciid ayaa uga horantii goobta ku soo bandhigay arrimaha lagu eedeeyey madaxweynaha cabdikariin xuseen guuleed marka la eego tuhmooyinka dhanka kutagrifalka hantida guud ee dowlad goboleedka galmudug awood maruuqsi iyo musuq maasuqa ee uu ku kacay madaxweynuhu kuwaasoo liddi ku ah hannaanka dowlad wanaagga isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta halisna gelin kara jiritaanka iyo midnimada dadka reer galmudug shan xildhibaanadu waxay mooshin u soo gudbinayaan guddoonka golaha sharci dejinta kadib markii ay xaqiijiyeen in uu waafaqsan yahay qodobka 52 faqradiisa 2 ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug waxayna ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u horgeeyaan golaha sharci dejinta xildhibaanada oo dood dheer ka yeeshay mushinka ayaa qaab gacantaag ah ugu codeeyey mushinka laga keenay madaxweynaha cabdikariin xuseen guuleed xareed cali xareed guddoomiye ku-xogeenka kuwaad ee baarlamaanka galmudug oo shir guddoominaya kulankan ayaa ku dhawaaqay natiijada waxaasa inoogu soo gulaanadmay doodii madaxweynaha oo codkii kalsooni kala noqoshada madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed doodaasoo ay ku soo dhammaatay si jawi degan oo aan lahayn isqaqabsi iyo buuq kal fadhigii afraad fadhigiisii afraad kulankiisii afraad xildhibaanada maanta halkan fadhisayna tiradooda guntanka wuxuu ahaa 54 qof waxaana u codeeyey mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha 54 qof wax ka aamusay iyo wax diiday intaba ma jiraan sidaan la socotaan kal fadhiyada soo socda ayaan ku magacaabi doonaa guddi doorasho oo heer madaxweyne ah waxaana ku siisami doona inta madaxweyne kale aan ka dooranayno madaxweyne ku-xogeenka maxamed cabdi xaashi ayaa hawshaas kusimo ka sii ahaan doona inta madaxweyne kalena aan ka dooranayno cabdirasaaq cabdulaahi caseer cabdirasaaq oo ke tv ga caalamiga star cadaado